maalin wanaagsan walaalayaal waxaa jira warar been abuura khuraafaad aan jirin iyo sheekooyin been hor ah oo laysla dhex wareegayo kuwaas oo lagu xidhiidhinayo tallaalka COVID-19 haddaba waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muddo kooban dhagahaaga eeamahayso si aan kuugu soo gudbiyo 10 qodob ee lagu hadalhaynta badan yahay iyo 10 xaqiiqo oo la xidhiidha tallaalka COVID-19 qodobka koowaad DNA-da dooda odhanaysa maadaama uu noocu tallaalku yahay mid la xidhiidha mRNA-da wuxuu bedeli karaa hiddesidayaasha bini'aadamka xaqiiqdeedu waxay tahay in tallaalka mRNA-du aanu bedeli karin hiddesidayaasha qodobka labaad ee dhalmada dooda odhanaysa tallaalku inuu saameyn ku yeelan karo dhinaca dhalmada xaqiiqdeedu waxay tahay in aanu tallaalku haba yaraatay wax saameyna ku lahayn dhalmadaada sababtoo ah aniga ayaa aqaana dad wax dhalay ama uur qaaday kadib markii ay istallaaleen qodobka saddexaad noocyada fayraska dooda odhanaysa waxaan maqlay dad qaar oo leh wax macno ah ma laha qaadashada tallaalku maadaama uu noocii fayrasku kolba isbedelayo xaqiiqdeedu waxay tahay in tallaalku uu wax tar u leeyahay dhammaan noocyada kala duwan ee fayraska qodobka afraad muddada tallaalka lagu soo saaray dooda odhanaysa tallaal lagu sameeyey laguna tijaabiyey muddo kooban ma noqon karaa mid badqab leh xaqiiqdeedu waxay tahay in badqabka tallaalku uu yahay mid leh dammaanad xataa haba ahaato mid lagu sameeyey ama lagu tijaabiyey muddo kooban qodobka shanaad badbaadada muddada dheer ee tallaalka dooda odhanaysa tallaalka mRNA-du waa mid cusub wuxuuna sababi karaa saameyn muddo dheer ah xaqiiqdeedu waxay tahay lama filaayo inuu keeno wax saameyn ah oo muddada dheer ka timaada tallaalka mRNA-da qodobka lixaad isbabardhigga halisaha iyo faa'iidada dooda odhanaysa in tallaalka mRNA-du uu ka xun yahay caabuqa caadiga ah xaqiiqdeedu waxay tahay mar kasta faa'iidada tallaalka ayaa ka sarreysa halisaha qodobka toddobaad wixii warwar ah ee kale dooda odhanaysa in tallaalku kordhinayo khataraha noocyada kale ee fayraska halista ah ee soo bixi kara xaqiiqdeedu waxay tahay inuu tallaalku yaraynayo fursadaha halisaha kale ee iman kara qodobka siddeedaad caabuqii hore dooda odhanaysa wax macno ah ma laha inaad istallaasho haddii uu caabuqa coronavirus mar hore kugu dhacay xaqiiqdeedu waxay tahay in xataa dadka uu mar hore ku dhacay coronavirus ay sidoo kale faa'iido ka helayaan markay istallaalaan qodobka sagaalaad haddii xanuunka lagaa helay dooda odhanaysa tallaalka COVID-19 ayaa sabab u noqon kara in xanuunka lagaa helo xaqiiqdeedu waxay tahay in tallaalku aanu dhiirigelinaynin ama caawinaynin in xanuunka lagaa helo qodobka tobnaad waxtarka tallaalka dooda odhanaysa marka aad istallaashid lagama yaabo inuu mar dambe kugu dhaco caabuqa corona xaqiiqdeedu waxay tahay si la mid ah tallaalada kale tallaalka COVID-19 kuma wada siinayo inuu si buuxda kaaga ilaaliyo caabuqa laakiin ilaa hadda waa xalka keliya ee lagaga hortegi karo xanuunka si loo yareeyo faafitaankiisa fadlan ogsoonow in tallaalka ay ansixisay hay-adda caafimaadka ee Switzerland maadaama uu badqab iyo waxtar leeyahay isla markaana si dhammaystiran loo tijaabiyey ilaa dhammaadkiisii haddii aanad weli istallaalin maxaad hadda isu tallaali weyday waxaad la hadli kartaa dhakhtarka qoyskaaga ama farmasi oo aad weydiin karto talooyin la xidhiidha tallaalka ama waxaad wici kartaa lambarka heeganka tallaalka COVID-19 ee heer qaran
oo ah eber sideed eber eber sideed sideed lix lix afar afar. Marka aad iskaan garayso QR koodhka shaashada, waxaad heli kartaa ama geli kartaa warbixinta talaalka ee xafiiska federaalka caafimaadka dadweynaha. Xusuusnow in shuruucdii nadaafadda iyo masaafada badbaadadu ay weli yihiin qaar si aad u sarreysa lagugu dhiirigelinayo.